Magalhães de Pora, ma ia chamitai magalhães que se do willo que te perde que se natura de la via sottonade que sore te marchia i somali la madah bananide de caraso nocote somali in te de calais consagal polcovi sagashin che si dedi io tu vecchi mei شعبي كودا قمجالي دبورة ما حرونت قبل كاودو لا يسوق صوب عي فجارها خيرية مجالي دبورة ما إذا مدى كلي دوليني قرن كايا قوبتا جسو بندق عيار كادك عيارا وحنا شعبي جحوسك سديدي يتوك كمي كلا قيب جلي وسيركا ترسو حكومة أجا سميال حلدبانو مامولك قبل كي كدك مدى بورة ما مسؤولين تي كلا دوغاري دي عود باية و كلا دنبية ايا وحا كو ديرادين حس كمالين تاني عب وحا نيش على يا إلهي إنو سمد كاسم تكيسا بغضي عالي نبو غارسيو حس كسطر نسيو سيدادي يطبا كمي سو مالا نمير كستو جنتو وحا ندر يا عيدا مالا قارن كا لأن نبو دوضا كو غردو مالين وناكسا مالين خير قبطا سيدادي يطبا كمي فرحات قاها بي لوطا هاي إندا ما شعب وينها نوع كستو بي هاي أي سكوهي مالتان خيرية si ay u weeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran farxad gaar ah bay loo tahay in soo ajiibtaan 18 ka amay oo ay doonayno in aan weeyeyno cid kasta oo qayb ka qaadatay waa uga mahadnaqaynaa sidaa darteed waxaan idinku hambalyeynayaa xuska 18 ka weyn meel kasta ay joogaan dhammaan ummadda reer Soomaaliland ciidankii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee halkan gaardiga ku maray waa uga mahadnaqaynaa sida ay u soo bandhigeen ciidannimadooda waxaan leenahay markii hore hambalyo hambalyo ummadda reer Soomaaliland hambalyo ummadda gobolka Awdal hambalyo ummadda degmada Boorme hambalyo ciidamada qaranka ee gaarka kacayaalka iyo gaadiidkoodu halkaas soo mariyay aad bay u wada hambalyeynaynaa qofna lagala dardaari maayo jiritaankiisa dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna waa nolosheenna haddaynu weyno hab qanuun baa la noqon lahaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo dowladdeenna ilaahay inuu ina garansiiyo wanaageeda ilaahay inuu ina garansiiyo la shaqaynteeda runtii maanta waa maalin weyn waa maalintii 18-kii Mey waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii maanta runtii way la taagay maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Soomaaliland iyadoo aynu la soo noqonay qarannimadeen wax khasaare wad ku qabtaan nima jirta waa ka horumarka iyo quruxda iyo bilicda aynu leenahay maanta waad ogtihiin horta laydin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Soomaaliland midna laydin ka biqi maayo idinka ayaa dhisay idinkay gacantiina ku timiday idinka halkan ku aasaasay waxaad aasaasateen eed samaysateen laydin ka biqi maayo waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin wixii shalayna soo maray yaana dib laynoo soo marsiinin waxaan muujisaan sharaf waxaan muujisaan wadba saxdeen wax maaliya dhib baan badda way daalanay reer Awdal waa Soomaaliland waa halkii lagu aasaasay Soomaaliland reer Awdal lagama baqi kara Soomaaliland ciddii baqaysay arka waxa weeyaan magaalada aakhirkeeda ilaahay aan joogo waa la soo baxay waxa weeyaan walaalayaal nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolosha nabadgelyo haddii la waayo waxa weeyaan nolol ma jirto waxa weeyaan maalmo dhaweyd waxa jiray nabadgelyo darada laynaynu soo waaridayay hase ahaatee waxaad muujiseen inaad waxa u diyaarahay waxaad muujiseen inaad moogtahay dadaad tihiin moogtaa bisin waa la idin taageeray laakiinse waxaad muujiseen inaad u gusisihiin dadkiida waxaad u gusisihiin horumarka Soomaaliland waxaad u gusisihiin horumarka Awdal waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiida ilaashatiin iyaadan moogtaa cid ayna dal u ahayn moogtahay dadkiidu ayna dal u ahayn عبد الرساق عمر أمي عدوليو تلفزيون سي بي اي بورا واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها